بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استوى مدى الصومالية نجد عوانا يسوع. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن هلك أن مانت يسقون مي برورديق ده جريدة نحدين تلاحيد. كتمي هو يدي الصومالية مع مسهرة أحمد شامع. دمان با هويوين كان ويا حيد ولا لدينا وحي هل كانوا يمادين إنه تعسيا ديان وبرور ديقان ومدي المسلمين تالصومالي دي أهل كي قرابة دي إيا أوباد كي غارهان أي كلمتي الله هون حريستي سهر أحمد شاما إله وحنو قبر ينان حريستي چانو إنو كورابيو إنتي رياد أي أورانيان ما موين كان وحيو صبحين إنه تعسيا دي إيا مروغة دا إن بدن أي كلا چرين قريو هودا إيا قلال كودا إنه مانتان لقايب سدان ummadii muslimiinta iyo walaaladeedii iyo caruurteedii ay ka baxday sahra aan ka bilaabo bidixdaydan ay ugu horeeyso qamar abdullahi barxalle harawaad u taqaaniin walaasheeda hayd iyo sidoo kale khadiija maxamed ceyrigaabo sureer axmed ayaa ku sii xigta khadra daahir ciga oo ku xigta ayaa u jeedaan sidoo kale faynuus sheekh daahir weeyaan faadumo abdullahi kaahin waa maandeeq oo ugu dambeyso amaara cali sheekh shoobare dhammaantood halkan waxa uu yimaadeen inay idinla qaybsadaan tacsiitii raayalana ay u dirayaan qoyskooda iyo qaraabadii iyo dhammaan ba ummaddi ay ka baxday hadalka ugu horeeya waxaan siinayaa faadimo cabdillaahi kaahin maamada fanka uguna weyn inta haatan halkan ku sugan halkan waxaan u nimcaawaa tacsiidii walaashayo sahra axmed jaamac intaasina waxa wada weeyaan maanta halkaa fadhida waa beri wixii ka haray wax yar baa naga maqan intii kale way dhimatay allah u naxariisto iyaga iyo wixii ummadda islaamaba caawa wax kala nodhinaya ma jirtee sahra axmed jid baanu wada marnay jidin baanu wada cunnay walaalaanu ahayn ilaahaygii casa wajallaaha ayaa ammaanadii ka qaaday jannada firdowsana waa nuugu ducaynaynaa sidoo ummaddu raalli uga ahaydna in ilaahay raalli uga noqdo ayaa nuugu ducaynaynaa aamiin insha allaahu bidmillaahu kariin inantaa jidkaan wada marnay weli iyadoo cadhaysan maan arag qosolkeeda iyo farxaddeeda mooyaane xumaan kumaan arag ilaahay waxaan uga markhaati ahay inaan sahra axmed weligay aanan xumaan ku arag oonan cadho ku arag imikana waxaan ugu ducaynayaa in ilaahay jannada farduuse ka waraabiyo iyadiyo wixii ummadda islaamaba waxaan raacinayaa sahra axmed fanaaniin baanu nahay annagu annagaa is-aasan jirnay annagaa is-aasan jirnay annagaa kii naga bukoodaa wadan jirnay kii naga dhintana annagaa aasan jirnay weligay annaga dowladinamay aasin cid kalena namay aasin imikana waxayaga hadhay wixii alla nooga soo goynayo ee awal baanu istari jirnay waanu istarinay wala waanu madannay waxaase madaxweynaha iyaga aan maanta farayaa ummadda ay ka tagtay waxa weeyaan ummad waaweyn oo wada tisqaada qaar baa jaamacada ka soo bartay qaar baa wax bartay muuse biixi waxaan cabdi waxaan baryayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh inuu shaqo u abuuro uu geeyo shaqo gacan bilaadmin ma kaafido dad ilaahay mooyaane wax gacan weynina ma jiro haddii maanta wax loo dhibo bil ma haynayaan laakiin gacantooday biyo kaga dhirigtaa la yidhaha dadku gacantaadaad biyo kaga dhirigtaa in shaqo naloo abuuro oo caruurta dadkaa ay ka tagtee waaweyn shaqada naloo geeyo oo qaar halkeedii naloo geeyo oo inamadii shaqo naloo siiyo ayaanu dooninaa annaga barya waxba nooma tarayso waxaanu annagu siinaana waxba uma tarayaan waxa weeyaan in shaqo la siiyo ay caruurii ku korsadaan waxa yaryar waa waxay dhaleen iminka wax sahri dhashay ma yaryara iminka waa wax waaweynooda qaar guursaday iyo qaar qaangaada weeye k
كلكا يمك شقدودي وي كافيان حنا لو شقد جيو صح او شقدي حنا لو شقايسيو قارنا حنا لو جاي هلكا اي كبخداي حنا لو جاي قار وصح فاطمه صح كلكا وحن دونينا ان مدحوينها يغا ايانو برينا انو شقا او ابورو دتكا اي كتغتي مانتا قف شقها يا ما جرو لكن ان شقا لو ابورو بان دونينا صح إلهي نحرستي جنها سيو آمين إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون تي حق هيد بتكتي وانا نكودا سعنا وانا نستبس سعنا حبين والبقار با استبس سعدا إلهي ومد إسلام كنا هون نحرستو أنا ينا وحينا قد انتهي الله هون نحرستو أنا ينا إلهي هنو قد بان نحرستو واتاسو والا استبس سعدا هلا يسود السامحو midna waan idin ka codsanaya hadii caawaan dhinto aniga fan haygu sheegina heesa haygu amaanina qurux haygu amaanina wax kale haygu amaanina qabiil haygu amaanina wii soo duceeya anigu ducaan idin ka baahnay tii dhimata iyo kii dhintaan duc idin ka baahan yahay hebel caynkan waan jiriyo sidan u heesi jiriyo sidan u hayo fan buu ahaayo halkun jooga iyo sidaad u jeclayd ma jirto ilaahiisa qofka u tegay isagaa shaqo ku leh innaga wuu innaga aan babaxayay aynu u ducayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إنا لله وإنا إليه راجعون مانتا وحن هلكن اسكوغو نيمي ولا شيو سهرة أحمد جامع و مانتا إلهي ده إلهي نغا دحقاتي ما لين بقف بو قادنا يا إساقان أنو كل جاي حقي سؤون نقونا إناي أيانو مانتا تعسيد إذا هلكن أفردنا سهرة وما باهنا إنان سيدا يفادو مشاكتي أنو أمانو أو نراهنا محاي هيدي سهرة سيدا ناي هيد سهرة سهرة إلهي أكتيسة ayay wax ku leedahay ilaahayna waxan uga baryeyna ilaahay inuu janna firdowsa iyo jannata niciima jannata al-khatra ilaahay jannooyinkiisa inuu geeyo sahara walaashayo ayaanu ilaahay uga baryeyna annagana ilaahay uu naga kolba kaayagu u qaato noona xariisto jannadiina geeyo ayaan ilaahay uga baryeyna ilaahay naxariistii janno walaashay ha siiyo ilaahay naxariistii janno walaashay ha siiyo walaalaha iyagii kale ee iyaguna ilaa xagga allah u noqday iyagana allah u naxariisto inta ummada nabi maxamed ilaahay qirsana ilaahay naxariistii janno ha siiyo annagana ilaahay ha nooga daba naxariisto maanta waxaanu ka baryeynaa madaxweynaha Soomaaliland qofkaas dhintay isaguun baa dhintay laakiin dadkan uu ka tagay sahri waxay ka tagtay ummad farabadan ummada farabadan maanta waa gabdho iyo wiilal intubana way waaweyn yihiin waxay dhaleen maahane dawladda ayay waajib ku tahay inay kulligood shaqo geyso oo meeleeyaan anagu wax yaroon iska soo goyno hadaanu boqol boqol baan dhahno annagii baa qaxooti ah boqolku meel uma goynayo waxba uma tarayo inuu ilaahay garansiiyo muuse biixi iyo inta isaga la maxay ahaydeen dawladda la aba inuu ilaahay garansiiyo oo dadkaas degdeg sida ugu degdega badan loogu miciino in la yiraahdo sahari way dhimatay uun maaha in sahare maanta intaa ay ka tagtay loo xuso ayaanu ka baryeynaa madaxweynaha Soomaaliland ilaahay walaashay ha u naxariisto ilaahay naxariistii jannaha siiyo ilaahay annagana nooga daba naxariisto ilaahay jannata firdowsa ha ka waraabiyo ilaahay annagana jannata firdowsa iyo jannata niciima iyo jannata al-khatra inta ilaahay aan nageeyo ilaahay ummada nabi maxamed intii nabiyada iyo ilaahay ba qirsan ilaahay u naxariiso u naxariiso oo jannooyinkaaga gee sidaa iyo waxaan leenahay walaashayda igu xigta إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذاقة الموت قف ولبا وردمين يا جيريدا إلهي وحن قبرينا مرحومة دينا سهر أحمد شامع إيا إنتي كهريسي ولا الله يا أحابا إنو كان دي فردوسة كورابي إنو كان فردوسة أوفرو إنو فردوين كيس أوفرو إلهي بينو قبرينا دن بيجي دي هوري الله دافو إلهي بينو قبرينا أنا كان أنو قلاش إدنا في دمين إلهي بينو قبرينا إلهي وحن مرتكا غنها إلهي وحن إرقا غنها إلهي وحن قعلا أتاقنا ولا شيء إنا كان فردوسة قيس يا الله
أنا كرام كانوا دعونا إلى هون وقدمنا حريصة إلى هاي ربي قدمنا حريصة إلى هاي ربي قدمنا حريصة إلى هاي كنا فردوس جاي رب العالمين إلى هاي ربي ويرجعون كلنا قلنا نكوت هذانا يا رب العالمين إلى هو دم جيده داف يا الله كدم بيدام بون غندوني إن لله وإنا إليه راجعون أنا كوالا شيء هاي ولا وبري بان إصلاحين أورورية يا هاي كبر أورورية بيا هاي كبر أكيد الجسوه هنايا بيا هاي كبر وأنا أقسم بيا هاي intii aan anagu ka arkayni saara ahmed jaamac wax lamida ma arkayno way naga wada dhamaadeen kunti dhardhaaray aan dhardhaaradii oo dhan waa israaciil waxa ilaahay waxaan uga baryeynaa iyadana ilaahay jannadii rooday ya rahmaan ilaahay u furo inay isku arkaan walaalahay jannada ya allah ya rahmaan ya rahim waxaan leenahay sida ay walaalahay hore u sheegeen waxaan leenahay inaan u naxariisataan in ilaahay idinkana ku weyn u naxariisto inaan u naxariisataan caruurta saara ka tagtay ina ubadka saara ka tagtay oo naxariisataan aan qof quri ka shaqeyn ina shaqadeedii geysan baan idin ka baryeynaa dawladdaasi saasaan idin ka baryeynaa waxaan leeyahay walaalahayo waxaan leeyahay koonfur iyo qoyi ma kala lihin dad walaalaha baan u nahay annagu dawlad goboleed ma nihin walaalaan u nahay meel alle meel ay joogaan isku jir baan u nahay isku jir quraan u nahay isku naf quraan u nahay waan isu xanuunsanaa waan isu gaajoonaa ti alla ki dhaxa ki gaajooda waan ognahay ki xanuunsada waan ognahay ki dhinta waan ognahay waxaan leeyahay walaalaha iyo waxaan leeyahay meela joogtaanba inta nool ay walaalo noqdo inta nool ay walaalo noqdo intii dhimatana allah uu naxariisto wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah halkan waxaan isugu nimid sidii walaalahaygi iga horeeyay sheegeen taxsida iyo baroordiiqda walaashayo sahre axmed jaamac ilaahay ha u naxariisto anigu waxaan u malaynayaa intan anagu argi dambeeyey sahre oo hadda waxaan ka sokeeyey dhowr maalmood sahre qof loo yaqaan bay ahayd qof wax weeye wanaagsan bay ahayd qof wanaagsan oo macaan bay ahayd qof naxariis badan bay ahayd qof waxay ahayd beeldaatiyo ah waxaan ka tacsiyanayaa dhammaanba ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan u tacsiyanayaa caruurteedii caruurtay dhaleen waxaan u tacsiyanayaa walaalaheed waxaan u tacsiyanayaa aabaheed ilaahay waxaan uga baryayaa sahra iyo intii hore naga dhimatay iyo inteeda ka daba dhiman doontaba in ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo iyadana ilaahay samiriye inaan naga siiyo sidaanu kuwii horeba samiriye inaan ugu qaadanay in iyadana ilaahay noogu samirsiiyo waxaan la qabaa walaalahay dardaaranka ay sameeyeen dhammaan xukuumadaha meel kasta ha joogaanay wixii sahre waajibaadkeeda ay gudi karaan ha gudaan ta ay caruurteedu ku dhex nooshahay ee geeridu ugu dhex timid ee Soomaalilandna waxaan leenahay madaxda waxaan ka codsanaynaa in ay caruurtaa shaqada noo geeyaan waa rag waaweyn waa hablo waaweyn waxa weeye ciidamay haysa sahre beero dhan bay haysay oo iyadu indha iyo dhagayo ahayd waxaan leenahay ma caawin karna anagu ilaahay baa wax caawiya laakiin xukuumad ahaan inaan nagala caawisaan ayaan idinka baryaynaa iyadana waxaan leenahay ilaahay samiriye inaan hanaga siiyo allah ha u naxariisto annagana ilaahay ha nooga daba naxariisto intii dhimatay oo dhan allah ha u naxariisto khaatimada ilaahay khayr ha noogu khatimo ilaahay waxaan ka baryayaa walaalahayga aanu jeclayn ee badnayn ee badnaa eenu isku soo akornay ee aanu eesho milax ahayn eenu wada shaqayn jirnay intoodii badnayd way naga dhimatay ilaahay samri inaan saadiq ahay naga wada siiyo ilaahay samri inaan saadiq ahay naga siiyo asalaamu calaykum inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan halkan caawa u fadhinaa waa geeridii saare axmed jaamac sahra waxay ahayd walaashayo waxaanu ahayn dad isla jooga oo wada dhaqmay ilaahay waxaan uga baryayaa sahro in ilaahay jannatal firdowsa acla ilaahay ka waraabiyo awlaadeediina ilaahay samriga iimaan ka siiyo inta ummadda soomaaliyeed oo af soomaaliga ku hadashana ilaahay samriga iimaan ka siiyo annagoo ay walaashayo ahaydna ilaahay samriga iimaan naga siiyo sahra waxay ahayd qof wanaagsan qof dadka u roon sidii walaalahayga hore u sheegeen qof dabeecaddeedu wanaagsan tahay qof masaakiin caruurihi ah ilaahay waxaan uga baryayaa in ilaahay ka abaal siiyo intii ay qaban jirtay oo masaakiin wax ku tartay allah ilaahay abaalkeedii allah ugu gudo ilaahay jannatal firdowsa acla ha ka waraabiyo waxaan dowladda sidii walaalahay hore u sheegeen baa dowladda soomaalilan aan ka codsanayaa ama dowladaha oo dhan laakiin tii ay la joogtay
maanta sahra booski ay ka baxday sala wadankeeda qiimay ku lahayd magac bay ku lahayd ayaduna waxay ay qabatay waa u qabatay inay bedelkeedii ugu gudan awlaadeeda sidii ay muxuu ahayd awlaada faraha badan ee maanta dhan ilmaheedu maanta ay dhayeen jilb waay waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba bini aadan ilaahay baa kafaala qaadi kara laakiin dowladdu inay booski sahra abaalkeedii ugu gudan ilmaheeda oo ay ilmaheedii u shaqo geeyaan because qof kaloo u shaqaynayaba ma lahayn keligeed baa saara kontonka qof ee u dhaqaaqaysay maanta qof u dhaqaaqaya male cidday taagan yihiin marka dowladdu inay xilka ay ka mudan tahay ay muxuu ahayto ay u gargaaraan ilmahaas oo ay shaqo siiyaan intaasaan ka codsanaya inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun qof walba wuu dhimanayaa maanta halkan waxaan caawa isugu nimid sahre axmed jaamac geeridii ku timid baan isugu nimid intaa garbahayga fadhiyana waa intii ay nolosha isla soo qaateen intii badnayd ma garatay marka waxaan leenahay anigu sahre waxaanu ahayn waan isla shaqayn jirnay soomaali waxay tiraahdaa jid ma la martay jidiin ma la cuntay jabad ma la gashay intaaba waan isla shaqaynay waxay ahayd gabar wanaagsan oo u raxmata oon dad kale lahayn oo qabiil lahayn oo qof allaale qofkay aragto u naxariisanayso oo gurigeeda keenayso oo muxuu ahayto waxay haysato la wadaagayso taasay ahayd ilaahay waxaan uga baryaynaa raxmaanka waxaan uga baryaynaa in jannadii firdowse in ilaahay geeyo waxaan uga baryaynaa inay inta raacday nebigii ee rumaysay alla ka dhigo waxaan uga baryaynaa in kitaabkeeda jaamaca in midigta alla ka saaro waxaanu u baryaynaa in su-aasha aakhiro in ilaahay u fududeeyo baanu ilaahay ka baryaynaa annagoo oo dhan oo murugaysan oo waxba qaadi mayno haddaan ooyno iyo haddaanu qosolo iyo meeshii ilaahay ugu talagalay bay martay meel fiican allaha uga dhigo allaha uga dhigo allaha uga dhigo intaasi waa ducadii waxaa kale oo jirta walaalahay siday u sheegeen muxuu ahayta soomaali oo dhan soomaalida muxuu ahayta xamar soomaalida hargeysa soomaalida meel kasta ka new york jooga kan waanu ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid sahre axmed jaamac geeridii ku timid waan kulli dunida afarteeda dacalood dadka ku nool waan u tacsiyeynaynaa tacsi ka bacdi say walaalahay u sheegeen maanta way dhimatay sahre ubad badan bay ka dhimatay ilmuhii hadda way waaweynaadeen marka waxna iyada u ahayd abaanduule reer dhan qoys dhan oo ilaa iyo lixdan gaadhaya bay abaanduule u ahayd tiina way ka baxday waxaan dowladda somaliland aanu ka baryaynaa annagoo isku duuban oo fanaaniintii oo dhan oo isku duuban annagu wax ma haysano haddaan maanta wax haysan lahayn qofnaba muxuu ahayto dhibkanaga ma idaan maqli jirin waanu is-aasi jirnay kii baahan kii bugta buka annagaa is-aasi jirnay fanaaniinteena waxaa ka hadhayba hadda tiraba weeye intii dhimatay ee naga dhimatayna ilaahayga raxmaanka ah jannadii arraxmaan allaha geeyo dowladda soomaaliland waxaan ka weliba ninka la yidhaahdo madaxweynaha waxaanu muuse biixi waxaanu ka baryaynaa cabdi muuse biixi cabdi waxaanu ka baryaynaa in ilmahaas ay mataqaanaa maanta u naxariistaan oo muxuu ahayta way shaqaysan karaan in shaqooyinka waddanka shaqooyin badan baa waddanka hadda jira in caruurta shaqooyinkana loo geeyo annaga oo dhan oo baxda muxuu ahayta ah baxdeeda annagoo ah baanu saa idinka baryaynaa ilaahay idinkana samar iyo iimaan allaha idinka siiyo annagana samar iyo iimaan ilaahay naga siiyo naxariista jannana allaha geeyo intaasay u baahan tahay sahre uma baahna wax kale oy u baahan tahay ma ay jirto sidaasaanu leenahay annaga oo dhan oo isku raacsan waxaanu leenahay jannadii allaha geeyo jannadii allaha geeyo isku mid baa nahay maandeeq muxuu ahay ninka wanaag u sameeyey anigu ii sameeyey khadru u sameeyey mid kasta u sameeyey marka sidaasaan idin leenahay dowladda soomaaliland waanu sugaynaa innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaah ha u naxariisto sahre axmed jaamac walaashay iga weyn bay ahayd qof aada u afgaabanay ahayd qof aan dadku kala soocin bay ahayd qof gacanteeda furantahay ahayd ilaahay waxaan ka baryayaa
سمر إي إيمان إنو كسيو عبهد يا عرورتي أي كتكتي إلهي وحن كبريا كل تدكي سوماليات سودي نوردي وستي إيست إنو إلهي سمر إي إيمان كسيو إلهي إنو أنغان سمر إي إيمان نغسيو آنو والالهي با حدلي تدكي إيغوا وينابا حدلي مركا وحن إلهي كبرينا جندي فردوس سهر إن إلهي جيو إنو إلهي عبهد قلبي جيسو خبوشيو إن عرورتو ذا إلهي بقوذو خبوشيو إنو إلهي أنغان نون حريستو إنو إلهي قداشيد نفيدنين إذن كنو حا إذن كعود سنيا إنا نسعى عفينو عفية مسامح عفية مسامح دمان تودات بو مهد سيهين فنانين تا ودو ذا مقليسين قودهان وحا عان تشقال هاينا كايرا هضو نينتا فنانين تا سيشيغان وبدكي إيا عرورتي أي كتكتاي فنانة دا أوي قدسي إيا دير إيا باق إيا ميد برياه إيا ميد كاستباي ودران حكومة دا أي دحضو دا كون نوليد أي كو غيريوتي سومالي لان مدحوينها إيا دمان تودبا أستاذ مقليسان أي كاقود سادين إن ماانتا سهروي تكتاي ويدماتاي وحان دعاء هين لو مقابان كارو لكن سيدا أي كاقود سادين فنانين تا وحان كاقود سانينين دولة دا وتحكاليسي قدسيقو دا وبدكي أي كتكتينا أي وحو قبتان هديتا هاي شقا أبور إيا وحي اللو قبان أيو مر لباد إيا مر صدحاد با فنانين تقود سيقو دا إيا نكو قود سلينين أي حكومة دا ويتحكي لسو تلفيشن كا يونيفرسل إيا سو أبابلي أو سو قبان قابي إيا برور ديق دان قار كا إن بدان أي فنانين تاني قريوهو دا كأو ييين لكن عاو حيو سور تقشين أي هالكا أي سيقو دا يمادان مروغة دانا أي قيب صدان عد ليرنا أي كوشيغان درين كودا أبوكر مهدي أبوكر وبرنامج كا سو قبان قابي آذي آذي يومهد سيني هاي على ناج شو قيبتا كمرد ده مركز تأيو قرب تاقي هاي شعبك سوماليا ده بوكر مهديج ساقك اللابان لان على الناج قيبتا كمرد ده دمان انتي كقيب قادة تيوردن سهري قد كستيك بحضي خير يا حسن ده الله كسي ايادنا قدك هاو نورو سهر احمد وحيد قفيف قلقتش على الهي وحن مقبر ينانين نقود تقف اخرنا لقتش عليها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.